كانوا إن بدن بقربتوك شر اللي حياة طبعا سنة قربتوكم مقنع دوش قيسنا يا إنه كسر شقيستي أهيد لكن دوبيله أنا قمنا نقانو وح أنا قاعد بنقضنا ما أرك وانكو عبينا يا وانكو عايا يا آد بان أقحم معي جورجيسة يا الميسة يا استغطان أنا أركب بيت علبة سببته نوام حي سببته حياتها هي واحد نقانا ولقنا بيالن أنا كسر دامان هين ولا حياتهم كسر كريس عرف بانو لهين إنسبان لهين مركه واحد ضدلي هاي دقة هذا كهر معنا أرك تاس وكو عبيسين وانكو عايا يا وان كجا عرريا أنت كسر بحميش وشوقيا كيس كمر حاجة عينا كمريان لين وأركني meeshu shaqaale leedahay dad baa ka shaqeynaya marka ma kaliya inuu isagu leeyahay darteed baad waxaan u sameynaysaa taasaan u sameynaya dhar buu dhaqayaaba hadii marba la yiri annaga dawaynoo dhamaatayba kaligeena ma aheesan reerunahay ruux walba madaxu dhulka ku dhuftay kuwii dabadii jiray waa soo cabaadayaan hadda waxay ka istaagtay lacag aan u soo diraynaaye waxaanu faraha la galaa ka baxo nin hadda calal dad leeyahay saas ugu foorsaday dadka xanuunsanaya meelaha la geeyay inaan geeyno mooyaane ده تكتير ما هذا كحنوس اللجيو. هاتن وحن لفدي هند شكري أو صديق حاس كيسة إسلام كان عن لدع سنين سيدا ليش هاي أرنتن دوبيلها صديق كل دقيقة هذا بقول صديق ورقتها بل صديق إيو أرنتن بيل وكسو صاروا. حنورك قف وارن إنه يهي كمان فرح سني هي تابيل كاميرا ما نقولي هاي شقين دوبيل ويجا قادم ويا محقرات وانك شقين يا بي ما دام ويجا قادم ويا كانوا جي ويا صديق قف وارن بارا قسم روان أنكو جي waayo maxaan ku dhahay toy ka geenaashaha aan baan kula socdaa xitaa dadka qaraabadu markuu dhoo ninkaagu muxuu ka shaqeeyaa waan qariyaa dukaan buu haystaa waan dhaha anoo maxaan ku dhahay tay diidaya inaan dhaho doobiilu ka shaqeeyaa laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin arintani arin wanaagsan inay tahay lacagna laga heli karo taas kuma muuqato miya may ima muuqato aniga xitaa haduu lacag ka helo ima muuqato inuu sharaftiisa ku dirayo bay ila tahay isaga baa maxaan ku dhahay de magaciisu raacaya doobiil uu ninka ka shaqeeyaa ama ha dhaqa isaga ama uu dhaqan soo laga yaabo inuu dharkii xajfuujinaynin baa leeyahay ninkii doobiil ka shaqeeyaa laakiin anigu isba waxaan diidanahay doobiilahaas ka shaqeeyaa hore wuxuu ka shaqeeyay maaragtay may wax isirkayga xitaa dhagna kuma maqal wax isirkayga ka shaqeeyana ma jiro laakiin armay sababtu tahay sababtaas oo wax isirka ka shaqeeya iyo fikir badan aadan ka haysanin ee hadaad fikir badan ka haysan lahayd aad oran lahayd oo soo shaqeeyo aroorti kale hin lahayd may oo ma kaleeyeen kale doobiila maxaan ku dhahay ka soo shaqeey ma dhahan xitaa hadaan arko bal hadaba aan weydiino Sidiiq Faarax Haywe arintan uu ku dhaqaaqay dadkiina ay kula culuubeen isaga wixii ku dhaliyay muddo 3 sano yaa warshad dharka lagu dhaqo oo ku taala magaalada Daraman ee dalka Norway yaan ka shaqeeyay kullay mashiinadii iyo qalabkii iyo dadweynaha naga hormartay bay ahayd laakiin waxaan halka ka soo ogaaday dhardhaqisu inay wax lacag badan tahay mid kale anigu waxaan aaminsanahay sideedaba waxa aniga shaqo iga celin kara waa kaliya inuu yahay xaraan wuxuu haduu xalaal yahay shaqo waa shaqo noocay doonaa noqotay hadda laakiin dhibaatadu waxay ka haysataa xagga qoyskaagii qoys kaliya ma aha reerkii oo dhan bay iga haystaa qabiilkii oo dhan bay iga haystaa hadda waxa socda mooshin qabiilka la iga saarayo reerkan ka dhashay yaa socda marka de qolo kale oo inaan ku soo biiro diyaar u ahaday jirto hay soo sheegto oday de waa hore dhintay oo awowgay ahaa wuxuusan ogeyn hadaan anigu fahmo oo nacfi kala soo baxo de isagu saas muuse yeeli jirin anigu inaan uga leexda ma aduu ugu yaraan waxba kaama gelin waxa qoyska ma uu sheegayo anigu go'aankaygu wuu cad yahay ummadoo dhan haday iga hortimaado go'aan gaaro anigu go'aankaygu waan wadanayaa